waxaa khadka si toos ah ugu jira Shulaac Mawliid oo ay isku faamli yihiin Ogbaad Aragsan oo weliba kaag dhow, oo aan doonayo inaan ka wareysto arrimaha baraha bulshada ka socda iyo wararka beenta ee weliba qaar yuutuubarada ka mid a ay baahinayaan. Shulaac ow saaxib, soo dhowow. Walaalo maashinta aad buun dhowahay. Codkana sare noogu qaad, dhagac islaantaa badaneh. Walaalo waa dhowahay, maa maqlaysaa? Ha, waa dhowdahay soomaa. Shulaac ow, magaalada Hargeysaad ku sugan tahay. Waxaana tahay faamiliga Ogbaad Aragsan oo waad la socotaa heesaha tahay qaadayso iyo shaqadeyda. Maxaad naga sii kartaa warbixin waxyaabaha baraha bulshada ka socda? Ma runbaa mise waa been? Wallaahi walaal, horta arrinkaa heestu waa been, waxna kama jiraan. Dee qofkii caqlan uu fahmi karaa waxaa inay been yihiin iyo inay run yihiin. Dee waxana maaha wax hore loogu heesay. Fanaanka jogaana ku heesi doono, mid soo socdaana ku heesi doono ma filaya inay tahay. Waana caydee la isku xirxiray oo qaafiyo loo sameeyin baa odhan karaa. Dee waxa inan ku heystana maaha, wax nin ku heysana maaha, wax yar afkeeda ka soo baxay ama awaan u sameeyeyna midna maaha iyo wax soo socdatoona. Shulaacow, dad fara badan bay aaminay oo arrintan xawli bay u soconaysaa. Waxa qaar bay soo weydiinaya heesta goormay soo baxaysaa, igu lahaa? Sax. Waa oo igu dhiyo Ogbaad Aragsan heestani. Markaa maxaad arrintaa ugu caddaynaysaa inaan arrinkaasi hees ahayn oo been tahay? Wallaahi walaal, dee arrinkaas wuu iska cad yahay, caddayn badan uma baahna. Dee qofka haddii hore looga bartay inuu heysto noocaas qaqaabaha, waa dee la odhan karaa wax qofkaasi waxa uu keeni karaa. Marka dee heestaas wax iman kara oo dee soo socdana maaha, qofki dee doonayay le way soo socotaana. Dee ha iska sugo, hadduu sugo sugayo saasuma ku dhiman siduu sugayo inay heestaasi soo baxdo, waayo wax jira soo socdo maahaba. Xalay qoraal aan soo dhigay bogayga YouTube-ka ayaa idhi hees muran badan dhalin doonta ayaa soo socotaa. Intaasoo kale ayaan soo qoray dadyo fara badan komenti ka bixiyey ayaa xagga ay la qabtay Ogbaad Aragsan iyo Qamaar. Marka dadki runbaa bay moodeen. Laakiin si aan ku su'aalo, arrintan xaggee ka bilaabantay? Walaalo, arrintan waxay ka bilaabantay sida ay tahay oo kolley dadka iska caanka inta badan ee bulshada caanka ah ee Soomaaliyeed. Inta badan ciwaano beena iyo beji beena waa laga sameystaa ufeyga. Markaa dadka iska maamusha bejida iyo facebookyada feyga hunba, iyagoo qofka iska dhigaya seed oonaan u isticmaalaa, qofna si wanaagsan buu isticmaalaa, innasi xun buu isticmaashaa. Marka arrintan sidaan waan arkay, waxay kasoo bilaabmatay beji feyga ah oo waxaa soo qorqoray oo markii hore Ogbaad lagu soo dhadhejiyo leer Ogbaad baa waxaa tiri ilaa ay hawsha sii ballaartay. Xitaa beji badan oo qamar nafsirkiisa lagu hafray oo lasoo sameeyey oo laleeyay qamar baysnasa ku jawaabay Ogbaad baa sidaan tiri. Markaa dhibtoo dhan waxay ka bilaabmatay beji feyga ah, waayo bulshadiina ma kala garanayaan bejkii rasmiga ahaa, ciwaanka rasmiga ahaa ee qofka iyo kuwii feyga ahaa. Imika ciwaanada feyga ah baaba naga filow badanba marka la eegayo ka rasmiga ah. Waa run imika waxaan arkayay laba Facebook oo midna Ogbaad Aragsan ku qorata, midna Qamaar Suugaani, mid walba wuxuu haystaa 200 oo kun oo filow buu haystaa. May garat. Ogbaad Aragsan, arrintaa marna iyadoo hadalaysa ama ma weydiisaba? Wallaahi walaal, horta degtigooda waa wada joognaa. Dee beeshidaasina way jireen, anugu mid baanu lahayn hore, inkastoo kaasuu naga raacay oo Facebook naga xidhoona laga jabsaday oo hawada ka baxay. Kaasoo ugu filow badaa dee kiina beecho badan oo feego bilgaana la dib u waday baaba dhaafay oo imika naga filow badan. Beecha rasmiga ah ee Ogbaad Aragsan imika dhowr 60 buu marayaa goor waxa lasoo bastgareyna waxay ugu dambeysaa filayaa bishii hore oo anaaba gacanta ku haya kaas. Waxaan ka hadlayaa caashan heestan ma weydiisan baan kuleeyahay, iyo waxaan qoraaladan la baahiyay ma weydiisan, Ogbaad baan kuleeyahay caashan. Dawla kulli waa qof social media ku dhex jira oo dee intaan wada joogno way arkaysaa. Dee kulliyada ama kaagu may ku taytaan ogahay waa wax ay la yaabtay oo dee xitaa hadday ka hadli lahayd aan ahayn dee wax inaan intay soo istaagto ma ama soo fadhiisato ay ka hadli karto moote oo aad u foolxunba. Waa run. Waxaa jira arrintan arrin durtaba dadkii
run loo ekeysiiyey bay noqotay kadib markii youtuber-ra waaweyn ay ka hadleen. Imika tusaale ahaan Shiine Culay oo kale laba habeen muuqaal buu ka soo sameeyey, waxaanu yidhi waa hees soo socota ogbaad Alex baan la hadlay buu yidhi. Wallaahi walaalo heestaas hadduu leeyahay way soo socotaa, dee isagu de waa dhirrago isaga laftirkiisa dhexaal ku tahay inuu idhaahdo waxaas ila tusoo wadaa iyo waa la hadlay meeluu kula hadlay iyo meel heestani kasoo socotaa tawar uma jirto. Heestana markii hore ee barobogaadada lasoo gudbinay waxa la yidhaha ayaan kaaba samaysay, ayaan kaabina kun iyo kow jeer bay caddaysay inaanay heestan sameyn ugbaani ugeybin aanay wax jiran ahayn, ma garatay? In yar kaa dhexgale in yar kaa dhexgale aday xasuusiye ayaan kaabe bulshada Soomaaliyeed ee maqlaysa waxaan u sheegayaa ayaan kaaba arrintaa ganafka ku dhufatay, waxaana caddayn u ah inaanay heestaas samaynin oo weliba ay ku ataagelaysay ogbaadareysa. Qoraalka halka kaaga muuqanaya iyadaana soo dhigtay oo xoogaa korban screenshot ka qaaday. Ninka Shiine Culay la yidhaahdo arrintaa run buu ka dhigay oo markii isagu ka hadlay bay run muudeen oo weliba uu yidhi waa hees soo socota oo dadkiiba hees buu uga dhigay. Maxaad farin maxaad odhan lahaa Jiine? Walaahi walaal horta dee Shiine intii bulshada ee caqli islimikaa lahayd ee aaminsaneyna waxaan hees ahayn laftirkoodii qaar ka badan qaar badan oo kamidu ka dhaadhiciyeyna waxaan hees soo socota tahay barogabogaadada ugu weynna inuu Shiine Culay sameeyey baan ogahay. Dadtu doon bay jikafayga laftirkiisana isagu yeelo kalaa dhici karta waay warumaa inuu soogoo dee wejigiisi iyo caadi iyo qof caadi la garanayo ula soo istaagiba waa heesoo ugbaad baa soo wada imase bilaad ah ugbaad maa wacay oo la hadlay oo tiri waa soo wadaa. Dee markaa isagaa sheegi doona Shiine Culay halku dee heestan kusoo baxayso iyo dee isagu waxaa wuxuu ka wada isagaa sheegi doona. Marka waxaad leedahay qamaar iyo ogbaad labadaba waxaa laga baahinaya waa been, qaarba waxay ku leeyihiin qamaar waa bejkiisi saxda waa facebooki saxda. Waa qamar kulley dee dhowr fiido uu hore uu duubay oo suusiisa bulshada uga cabinaya oo been laga sameeyey. Waxaan ogaa uma isticmaalo wax beja oo facebooka laakiin instagram uu isticmaalaa saan ugu ogahay. Dee beja ma isticmaala laakiin instagramkiisa waxaa arkay isagoo soo dhigaya oo leh arrinkaas waxba kama jiraan isaga laftirkiisa uu beeniyey. Dee dhinac walba beenin baa ka imanaysaa dee ereyada qofkii sameeyey tay haddii yagii xaggoodii tahay. Marka kulle waxaan dee nin dad qaban baa iska wada tawaraa. Shuruucu aad baad baahsan tahay. Ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed arrinta runta mooday iyo dadka baahinayaba maxaad leedahay? Inagoo barnaamijkeena kusoo gabagabayna facebooka saxda ogbaad ay leedahay oo aad screenshotkiisa ay soo diri doonto halkaa usoo dhigi doono dadka. Walaal insha allah bejka saxda iyo facebookga saxda labadaba kusoo diri doonaa insha allah description kale wada soo dhigi doontaa labadaba waxaan soo dhigayaa linkiga hoose youtube-ka ayaan soo dhigayaa. Haa insha allah labadaba kusoo dirayaa ee bulshada waxa leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Kulley dee haddiina soomaaliyeed lacaayay ama fanaanada haata amba weryada haata adwina soomaaliya haddii xumaanakada laga saaro waxaan aaminsanahay inaynan wala soomaaliyeed baaniga yeela dhalatay nin wala soomaaliyeed waxaan aaminsanay inay inan wala soomaaliyeed walaashi tahay. Marka waxaan aan u leeyahay bulshada soomaaliyeed inta wanaaga jecel aad ba umaadsan tihiin inta dee iyagu laftirkooda laga cadli badiyana waxa leeya waxaas waxba kama jiraan. Hala ilaaliyo sharafta inanta, hala ilaaliyo sharafta inanka. Nimanka de youtubada ahe waxaas kasoo qorqorayna waxaa leeyahay ilaahay ha laga boqorsa xalaalaasidoshuruuca waan kaa ilaaweye waxaa jira youtuber baa jira ninka youtuber oo caana isaguna weliba dad badan ay ku xidhayeen oo weliba canaananaya qamaar suugaani iyo ogbaad Alexan oo lahaa wuxun baa samayseen isagu waabu caro kala dulacayba isagoo dadkii run u ekeysinaya waxaan la baahinayo aan kaba fiirsanayba. Wallaahi walaal horta kuwaas iyaga dhibaato ceebaysan ee dadka waxaan xaqiiqada uga dhigaya waayo xaqiiqadu wax weyn maaha meel dhow ay soo bixi doontaa. Dee heesti marka la waayo maxay ku hadli doonaan adigu ku weydiiyey? Wacaynka weeyaan sharcu aad baad mahadsan tahay. Intaasaa ku filan baan filayaa chaaniskaadna siisay facebooka iyo bejkana insha allah labadaba descriptionka ayaan soo dhigayaa chaaniskaadna siisay aad baad mahadsan saaxib. Aad baad mahadsan walaal adigii dadka kugu xilaba. Waxaa salaamaya saaxib.